qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed oo nin jeclaatay. Waxay ka dhacday Soomaaliya waqtiga adiga 40 sano ilaa 50 sano inta u dhaxaysa ka hor waayay. Haddaba gabadhaas ninka jeclaatay halkay ku dambeyn doontaa? Miyay guursan doontaa ninka, mise wax kala dhici doono? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Waa qiso dhab u dhacday. Waxay ka dhacday waddanka hooyo ayay ka dhacday. Qofkii qisadan ku dhacday ayaa ila soo xiriiray, yiri waxaan rabaa qisadeyda inaad dadka u sheegtid si aaga faa'iidaystaan. Waxaa jiri jirtay gabar wanaagsan oo ka timid caa'ilo diin leh ka timid. Waa gabar kusoo tarbiyowday, diin kusoo tarbiyowday, meel magaalay joogtay, ninay jeclaatay, ninkii si ula xiriirtay garan weysay, warqaday qorto dad kale ugu dhiibtay, ninkii warqadii waa loo geeyey, wax jawaab umuusan soo celinin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay ku aragtay asigoo meel taagan, meel dukaan camal, asoo wax ka gadanaya. Waxay ku tiri, warqadan kuu soo diray ma ku soo gaartay? Wuxuu ku yiri, haa way isoo gaartay. Waxay ku tiri, maxay kula tahay marka inaa i guursatid maadaam jaamacadda waxbarashada hal sano ay kuu dhiman tahay? Inaa i guursatid maxaad ka qabtaa? Adiga ninkii wuu ka cudur daartay. Wuxuu yiri, maya sidii maamada ii sheegtay. Hadda waxay u tiri, wuu igu gacan seeray jaceylkeedii. Wuxuu yiri, diyaar kuuma ihi, mana ku guursanayay. Gabadhii gabar yare ahayd, teenager ahayd, gurigeedii kusoo noqotay, qolkii isku xirtay, oohinay la fariisatay. Gabadhii hooyadeeda u timid, waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooyneysaa? Gabadhu waxay tiri, waxba waa xanuunsanay, waxun bay sheegtay. Adig gabadhii waalidkeedii uma sheegin. Gabadhii aaday u dhibsatay arrintii, way xanuunsatay. Almuhim maalin maalmaha ka mid waxay tiri, anigu gabdha saaxiibaadkayga la joogo ayaan arrintii u sheegay. Mid ka mid ahaa waxay ugu tiri, maad sixirtid. Waxay tiri, waxaan ku dhahay acuudu billaah, mise bismillaah ma garana, labadaas midaan ku dhahay. Waaba dembiye seen u sixraa waxaas, maya ma sixiraaye? Laan marka hore gabar diin kusoo tarbiyooday ayay ahayd. Almuhim waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah anigoo dhar iska dhaqaaya, qof warqad ii soo qoray, warqad oo jeceele xataa ma fiirinin. Waxay tiri, markaan aqriyey waa iska tuuray. Qof meel wacad, meel kale ka madow, meelay jeceshay gabadha, meela wacad. Maalin maalmaha ka mid waxay tiri, iskuulaan bilaabay, anuu iskuulka joogo, nin oo aada u qurux badan oo laflaho oo askari ah ayaa i jeclaaday. Markaasuu wuxuu ugu yiri, tiri waa ku jeclahay, waa kaaru ii keenay. Marka hore kaarka oo dadka labada jecel isu gudbiyaan hadalaa ku qoran. Laakiin wuxuu igu yiri, tiri waa ku jeclahay, qof wanaagsanaa tahay, inaan ku guursadaan rabaaye, maxaad ka qabtaa? Waxay tiri, warqadii waa ka qaaday, hadalkuu ii sheegay iyo jeceylkuu ii sheegay maba u jeediyey. Tiri, meel kala ii cad, nin kala ii cad, wax kale uma jeedi. Ninkan waa nin akhyaar ah, waa nin cilmi leh, waa nin oo xoolo leh, caskari waaye. Maca dalik warqaduu ii keenay, iyadoo saasta jeceylkiisu ii sheegtay, inuu u guursanayo ii sheegay, maba u soo jeediyey. Tiri, warqadii waa iska qaaday, meela iska dhigay, iskuulkiigan iska watay. Xoogow kadib ama sanooyin kadib waxay tiri, iskuulkii anigana dhameeyey, markii dambe waxaa isoo doontay tiri, nin oo xoogu iga weyn, gentleman, si isticmaashay kelimada isticmaashay, nin gentleman ah, maasha allah, oo xoogu da ahaan iga weyn, laakiin nin akhyaar ayaa isoo doontay. Ninkii ayaan sidii ku aqbalay, tiri ninkii ayaan sidii ku guursaday. Alxamdulillah, nolol fiican ayaan ku noolaa. Waxay tiri, dhulku inuu ku socdo iidid, yacni qof wal qof aad jeceshid wax loo sameeyey, wax ugu fiicanuu ii sameeyey, wax walbuu isiiyey, wax kastaan jecelahu isiiyey, wax kastoo maskaxdeeda ku jirto uu isiiyey, aaduu ii qiimeeyey, aaduu ii cizeeyey, intaa karimi ah faamilkaygu karaameeyey. Almuhim waxay tiri, waa nin uu ilaahay ii soo diray, alxamdulillah. Ninkiyaan isqabnay, wax badan isqabnay, ninkii ayaa haddana caruur badan u dhalay, alxamdulillah. Haddana waxay tiri, alxamdulillah, qof waxaa ahay marwo oo caruur badan ilaahay iga siiyey, oo aada u qiimo badan caruurteeda. Qaaraa caruur leh ayeeyey tahay hadda, qaaraa jaamacad dhigto, qaaraa dugsi sare dhigto. Alxamdulillah, nolol fiicanoo ku noolahay, tiri ninkiina. Alxamdulillah, ninkii koowaad aan jeclaaday, ninka fiicanuu ilaahay ugu bedelay oo i qiimeeyo, caruur fiicanna ilaahay iga siiyey. Ugu dambeyntii walaaliyaal, qisadan faa'iidooyin badanaa ku jirto.
intaanti idin sheego waxaan rabaa inaan sheego gabadha Soomaaliyeed ama hadda maamada ayeyada noqotay Ilaahay xifdiyo markaan weydiiyo qisadaada inaan dadka u sheego maxaa faa'iido ugu jirtay ka faa'iideysanayeen waxyaalahay iigu tiri ayaan idin sheegaa qaar ka mid ah inta kalena waa idin sheega inta kalena idinka soo qora insha allah faa'iidada koowaad oo maamada ii sheegtay rabto inay dadka ka faa'iideystaan waxaa waaye waxay tiri haddaa qof jeclaatid uu ku jeclaan waayey ama aad uu ku fiirin waayey ilaahay tala saaro gacmanka kor u taag waxay tiri markay arrinta iigu dhacday waxaan sameeyey gacmankan kor u taagay ilaahay waxaan weydiistay inuu qalbigayga ka bixiyo alxamdulilah waxay tiri ninkii sidii ayuu qalbigayga aaga baxay marka faa'iidada koowaadi rabta inay idin la wadaagto waxaa waaye haddaa qof aragtid jeclaatid aragtid inuusan ku jeclayn ilaahay gacmanka kor u taagoo weydiiso waxaa tidhaahaa ilaahayow qofkan iima soo jeede qalbigayga ka saar faa'iidada labaad haddaa dhib dareentid dembi ha sii gelin hadda maamadan fiiri waxaa lagu yidhi sixir hadday sixri lahayd maxaa ku dhici lahaa iyada nolol fiican kuma noolaan lahayn ninkiina nolol fiican kuma noolaan lahayn dullinimo iyo dhib iyadana dembi unbay geli lahayd laakiin qof cilmi leh waxayd caqli leh even though cumri ahaan way yareed 12 jireedsay ii sheegtay maca dalik weydiid waxay tiri acuudi billah mis bismillah labadaas midaan dhahay tiri ma sixiraayo sixirka waa xaraam marka meeshan waxaan rabaa inaan aaga diro risaalo ama masag dadka sixraaya ama taagaya ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa wallaahi wuxuu ilaahay kuu qoray ka badan ma helaysid qofkiina waa cadaabaysa adigana waa iscadaabaysa aakharatan kuugu dambaysane way kasii darantay bal sixirka qofka saaxirka culimmada waxay dhahen waaba gaalbo oo diinba ma haysto qofka saaxirka markuu sixroola markuu yahay sidaa darteed haddaa wax waysid sixir ha kaashanin sixirka in la kaashado waa xaraam waana gaalnimo waaye ilaahay weydiiso sidii maamadan samaysay markuu ku adkaaday gacmankay kor u toogta wuxuu tiri yaa rab ilaahayow dhiba haysta dhibkan iga qaad faa'iidada saddexaad waxay aada u khuseysaa dhallinyarta waxaa arkaysaa wiilaa gabar jeclaanaya gabadhiin uma soo jeedo haddii kuu soo jeedin boqol kalaa ku jeclaa faraxa ka qaad sidoo kale gabadha ninay jeclaanaysaa ninkii ama telefoonka ma qabanaayo ama uma soo jawaabayo ama maba usoo jeedo hadduusan ku rabin faraxa ka qaad qof kalaa ku jecel qof kalaa ku rabo qofkuu ilaahay kuu qorayne waa guursanaysay reer galbeedka waxay ku maahmaahaan one man's trash is another man's treasure qof waxaa laga yaaba wax inuu qashin u arko uu tuuro ama uusan rabin laakiin ninaa wuxuu arko wax qiimo leh oo dahab la u arko faa'iidada afaraad waxaa lagaaga baahan yahay inaad ictiqaadsanaatid yaqiin u haysatid qofkuu ilaahay kuu qoray maahina qof kale ma helaysid wuxuu ilaahay kuu qoray maahina wax kale ma helaysid sidaa darteed markaa wax raadinaysid ama qof ama waxba raadinaysid labada dhinacbu wadada saxdo xalaashi ah ku raadi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi ayuha annaas ittaqu llah وأجملوا بالطلب دضو إلهي كبقى وضضا وحكو الراديني ساني وناجية فإن أحدكم قفكين مد منا إلى أوقات وحي لو وطلق لي هذا النبي صلى الله عليه وسلم وكسو علي وحور اتقوا الله وأجملوا بالطلب خذوا ما حل ودعوا ما حرم إلهي كبقى وضضا وحكو الراديني سان وناجية وح حلال كنقاتا waxa xaraamkana iska ilaaliya faa'iidada shanaad oo ugu muhiimsan ikhtilaadka iska ilaali dhibka badi waxaa keena waxaa waaye nimankan iyo naagahan isku dhex jiro naagaa nin dhaheeda ku dhacaayo way ka helaysee ma oga ninkaa naag muu qabaay ma usoo jeedaay ma usii jeedamiya ma oga nina naag ishiisa ku dhaceysay ma oga naagtaan ma la qabaay mise lama qabo wuu iska jeclaanaa ma rabto waxaas dhan ikhtilaadkaa keena ikhtilaadka iyo isdhexgalkaane iska ilaaliya khayr allah idiin siiya qiso yaroo qusul badanaa rabaa inaan idiin sheego yaraan isla shaqaynayni meelaan ka shaqaynayni gabar meeshana u titimaad uu jeclaaday gabadhiiu rabay inuu la hadlo marka maalintii dambe gabadhii wuxuu bilaabay marka inuu la hadlo iyadana subxaana allah waa waxu umaysay sheegan telefoonkiisii wuu siiyey way siisay maalin maalmaha ka mid marka cunugeedii hore usoo kaxaysatay
markuu yimi rabo inuu lahadlo wuxuu tiri hooyo cunuga alaabta soo cunuga hee hooyo yiri ninkii hal mar nuu jiido wejigiis isbedelay. Marka iyadana sii wax samaysay waa qalad. Marka hore inay u sheegtay aheedo oo tiraah ninga waa lii qabaa hooya faraha ka qaad asigan intuu telefoonka qaadan inuu weydiiyey aheed. Marka taasoo kale ayaa lagu dhicin qofka intaadan tilaaba qaadin ama naftaada aadan siilin iska hubi khayr allaha ku siiya. Faa'iidada lixaad iyo todobaad sideedaad sagaalaad wad intaa wadi kartid soo qor khayr allaha ku siiya adigaa lagaa rabay. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم ولا لهنا كرأسي قد بيا وينو جمعة صوتية قصة عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.